عاصمه جيبوتي ان وها كجرا او سو قبان دونا ان وها لبان كميدا ان غولها ان ديغانكا كتسن عاصمه جيبوتي و ان محمد ان صليبان مرن سولو بركو محمد سلام سولو السلام عليكم ولالكي حسين ومهند سنتحي anagu magacaygu waa maxamed salaaban meerane waxaan soo dhaweynayna arinka calamisaarka sultaanka cusub ee beesha mahadcase waxaan soo dhaweynayna u duceynayna laba garab taagayna inuu ilaahay u fudaydiyo oo walaalnaasho dadka walaalnaashadoodii iyo nabadoodii iyo isdhexgalka inuu ka shaqeeyo si xoojiyo yaanu rajaynayna insha Allah duca la garab joognaa oo taageersanahay in nabada reerka mahadcase inuu sii xoojiyo insha Allah dadka kale nala degan ee walaalaheena ee beelaha kale inuu nabada kala shaqeeyo insha Allah waan u rajo weynahay waa ka walaalkayga waan hambalyaanana insha Allah Samadon, Adi, Samaron, Kowa, Sa'idaro, Eliyaro, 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 Sultan Kino, Samadon, Adi, Samaron, Kowa, Sa'idaro,